faafahina dheeraada ayaa ka soo baxay dagaal tan iyo saaka ka socda deegaanka laba galle oo hoostaga dhabad oo ka tirsan gobolka Galgaduud isla markaana qayb ka ah deegaanada dhanka waqooyi uga beegan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud dagaalkan oo u dhaxay laba maleeshiyo beeleed oo ka soo kala jeeda Cabudwaaq iyo Cadaado waxa ka dhashay qasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac inta la xaqiijiyay waxa ku dhimatay dagaalkaasi ku dhawaad 10 qof waxaana ku dhaawacmay 20 kale oo isugu jira dhinacyadii dagaalamay sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanka dhaawacyadii ka dhashay dagaalka u dhaxay qabaailka dadka deegaanka ayaa la kala geeyay xarumaha caafimaad ee Cadaado iyo Cabudwaaq si xaaladooda caafimaad loola tacaalo dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalka u dhaxay qabaailka ka soo kala jeeda Cadaado iyo Cabudwaaq oo qasaare badan ka dhashay waxa ayna sheegeen in wali qayb ka mid ah deegaanka uu wali dagaal goos-goos ka socdo baraaga laga sameeyay deegaanka laba galle ayay dadka deegaanku sheegeen inuu ka bilowday dagaalkan isla markaana dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay ay xiisadiisi taagneed mana aysan jirin cid uu istaagtay xal u helida arrinkaasi gaadiidka nooca dagaalkii maleeshiyaad aad u tiro badan ayay dadka deegaanku ino xaqiijiyeen in la geeyay aaga lagu dagaalamay isla markaana qayb ka mid ah ay ka qayb qaateen dagaalka halka qayb kale ay wali difaacyo ka sameysanayaan taas oo xaaladda uga sii dari karta ilaa hadda ma jirto cid ku baxday joojinta dagaalka oo ka tirsan Galmudug saraakiisha ciidamada ammaanka iyo waxgaradka qabaailka dagaalamaya aaga ay ku dagaalameen maleeshiyaadkan ayay sidoo kale tiro dhowr jeer ah waxaa dagaal qasaare weyn dhaliyay oo ku dhexmaray isla qabaailkan taas oo ay Galmudug ku guul dareysatay inay heshiis rasmi ah ay kala dhex dhigto qabaailka in ka badan 30 sano ku dagaalamaya aaga deegaanadaasi kaas oo galaaftay nolosha dad badan oo reer guura ah Haashim Cumar Xasan raadiyaha iyo TV-ga Shabeelle Cadaado ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto application-ka Dahabshiil ee aad lacag ka direyso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag direyso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.